dhegaystayaasha qiimaha yaka ay hamuudoonow kusoo dhawaada raadiyo xariirada oo aan maanta waraysi kula yeelanayno aqoonyahan maxamed cawaale oo ah ninka aada u tafakura siyaasadda jamhuuriyadda jabuuti. haddaba aqoonyahan maxamed cawaale ayaa waxa uu ka waramay shirkad laga leeyahay dalka turkiga oo waddanka kusii hakatay, shaqaalaha ajaanibka oo waddanka kusii badanaya, buruskii oo laga gooyey dhalinyarada jamhuuriyadda jabuuti ee ardayda ee masar. haddaba waxaas oo dhan isagoo ka warramayana waxa uu dhahay sida tan. kusoo dhawow maxamed cawaale raadio xariirad. assalaamu calaykum. waan dhowahay idi aada baad u mahadsantahay khadar. waan dhowahay walaal. bismi illahi raxmaan raxiim. maxamed, marka koowaad bal nooga waran siyaasadda guud ee jamhuuriyadda jabuuti. wallaahi horta sida runta siyaasadda jabuuti waa sidii weli deen loo geliyay ay isku hor fadhiyaan mucaaradkii iyo dowladda xukuumaddii jabuuti oo weli xukuumadda jabuuti ilaa iminka dee weli la fahmi laayahay sidii unbay weli dee curaqabateynteeda ugu haysaa shacabkii jabuuti. dee wax dee iska bedelay ma jirtee, nabadgelyada shacabka jabuuti ay rabaan oo jirta maahayne iyagana kama timaadee iyagu shacabka jabuuti unbay ka timaadaa sida kalese waa alxamdulilah. waxaa jira war hoosaad aan u helnay shabakada Xariir News ay heshay oo sheegaya shirkad laga leeyahay dalka Turkiga oo u tagtay inay dhammaystirto xerada Maraykanka ay ku qaadatay qandaraas, laakiin hadda ay kusii hakatay dalka qaadatana qandaraasyo ay dadku cabasho badan ay ka muujiyeen. bal maxaad kala socotaa arrimahaas? way jirtaa shirkadaasi, waa waxyaalaha walaaca nagu dhaliyay. horta anigu khaas ahaan waxaan aada u dabagalaa nimanka mataqaanaa dibjirada jabuuti haysta ee shaqaalaha jabuuti ee doona inay gaajo ku xukumaan in shaqaale ajaaniba loo keenana ku dhiirigeliyaan. tiibay tani ka mid tahay waxaa la yidhaahdaa Alliance Construction baa la yidhaha, sidaad carabka ku taabatay waa kambari turkish ah. waxa u yimaadeen xerada Kalimonie inay dhisaan, oo waa kii Kalimonie de waxa la yidhaha isaga inay Kalimonie-da labaad dhismihii markay dhammaysteen, nin la yidhaahdo Axmed Cusmaan Geele oo nin maaragtay kambari inshkab la yidhaha waagii horena maamuli jiray, waagi dhowaatay Hargeysa 17 million ee US dollarka warshadda kookaha kaga soo furtay. waa nin aada iyo aada mataqaanaa maaragtay u lacag jecel oo weliba dee aada dadka reer jabuuti u gumaysta dhalinyarada qaadan. ninkaasaa shirkadii la wareegay oo wareeg waxaan ka wadaa ninkaasaa iminka maaragtay la shidaakoobay wuxuu dejiyey nagaad meesha iskoolka nagaar ee booliiska lagu tababaro dabadeeda, iyo xero weyn looga dhisay ka dhisteen, xitaa guryo oo xitaa ay dejiyaan cuntada lagu siiyo shaqaalaha ay dibadda ay ka keeneen Turkiga iyo Hindiga u badan yihiin. shaqaalahaasi 400 oo shaqaalaha qolada u shaqeysa Alliance Construction la yidhaah 50 qof oo qura reer Jabuutiya, 50-kaasina waxaa loogu talagalay escort wax la yidhaah. baabuurta ay xitaa nimankan shaqaalaha jaanibku iska rogooyinkii iyo alaabta ay wadaan yaa loogu talagalay inay soo tusaan meesha ciidda kasoo qaadayaan, inay bas meelaha ay doonayaan ay geegeeyaan unbaa shaqada unbuu iyaga qabta yidhi. ka weliba markaa xitaa dacwoodo ee la dhibaateeyee meesha lagu baadilana isagaba ugu yaraan oo toos ugu yimaadaba handadaa lagu leeyahay wararka annagana soo gaaraya. markaa sidaad inagu u maqasheen aan u maqalay 50-kaasi escortiga u ah baabuurtan xitaa ciidda soo guraysa iyo jaribku wadaan nimankaasi niman driver license ama permit de conduire la yidhaah jabuuti sharci lagu wada baabuurta male, waa nafsi darada dalka ka taala meesha. okay, haddaynu eegno xagga shaqaalaha ajaanibka, markaynu eegno waxaa hadda ka hor wasiirka arrimaha dibadda iyo wasiirka shaqaalaha ee jamhuuriyadda jabuuti waxa ay hadda ka hor cadeeyeen in ay 533 shaqaale ajaaniba ay ka dareerin doonaan xerada Maraykanka, taasna ay fursad siin doonaan dadka
مواطنين تريجيبوتي إن سامين تين لك كيسن كرتا حد إن كشركة دن بعد ما أجانب كشقيان تي هرتا تري أجانب كرتا لما بهدر تي حتى وزير ك الرمة هديبد يوسف نكل إلى محمود آل يوسف وزير كأرمة هديبد يعني كوزير كشقارة على جد جاي إني كجوجا لما ده وزير أي تلامش كجيبوتي على عدد جيبوتي ما أي هري ما دري رأي شم بقول يشري صدن أجاني ما نمي كوجان هنا حردا كالمونية أي كشقيان أمريكا كإلى كمريكا كا وندريرينا ريجيبوتي وكبدينا وحا شرعي قدب بيسا حتى جبوتي الأهلين ونو ورمي وحبك بجران وحبسي بيريان بوحي ساعتا إمك اللي حبقوا لي حوغا وحتى وحي بكسو قروني بلشيغي أيضا كاري نمانك كي بي آر لينا مارتي شقالان أجانبك كانتي وحي بيمك تاريخ قرينيين شقالي سعودية لدريني سعودية شقالات باكستانية إيو iyo Bangladesh iyo Hindi iyo imika ay tarxeelayaan ay dareeriyaan yey ba rabaab inay ka soo gurtaan waayo dawladda Djibouti dadka been ba u sheegaysa kulku horada iyaga u sii xoo ka yiri kooyaga anaa waxba ma siinay gaajada ku baxtiyaaray kuwa duutin kent marka dadka reer Djibouti dadka ka galgalan waayaan wariiba siiba dhalinyarta dadka darka ay aabo ay garaaci waayaan iyaga u dhamaanaysa because dadkani dadna xayamaha dowladda isku sheegaya waa niman kan waa cadaw niman maaratay iyagu dhulka unboobay weeyaan waxay leeyihiin kuwaana gaajada oo aan laga joogan laakiin tani haddii way dhamaatay hadii ay dadku ka galgalan waayaan sidaas baa loo guubaysan imika guubaysi madowba meesha socda guubaysiga cadaalad laga xiroodo maayne dadkan isku magac baanahay isku qabiil baanahay isku hebel baanahay ma yaqaaniin dadkani waa guubaysi waa in la shaqabta okay and waxa bariyaha soo ifbaxay ardayda jamhuuriyadda Djibouti ee loo diray daafaha dunida u kala baxa Aasiya iyo Afrika ayaa waxa soo ifbaxay in ay dhibaato ay la soo kulanto taasina ay sababtay in busi laga gooyo hadaba ardayda ka wax ka barata dalka Masar ayaa maalmahan dhaweeyta waxa soo ifbaxay in buski ay ka qaadan jireen laga gooyo taasina ay ku eedeeyeen safiirka halka u fadhiya arrimahaas maxaa kala socdaa waa la socdaa horta aad baan ugu mahadsan tahay xariirada news wallahi adeecada maanta ahaan maartay baraarujisa qaarada geeska Afrika dadka luqadda Soomaaliyeed waliba ku hadla waan arkay waa arrin nasiib darro ah waliba waxa anagu noo maqala in uu safiirka xagga joogo oo aad dhalinyarta u dhibaateeyo waa nin aan faraneedii wasiirkaasi safiirkaasi waliba nin mataqaana aad cusri u baydaa inuu cusri u dhibaateeyo dhalinyarta xumeeya wax isagana u gaar ma aha horta safaaradaha Djibouti wax lagu bixiyaa waa shaqo abuur waxa shaqo loo sameeyay ma aha nin mas'uul ah oo safiir ah oo garanayaba mataqaana dadka wuxuu u matalayaa meesha waa nin meesha u yimid isagala wixii meesha yaalo baa gura la yiraahay nin dad fahmayaba maaha safiirnimada waxay ka dhigan tahay safiirku wuxuu matalaa qaranka qarankuna waa shacabka shacabka dhalinyarta ay sidaa u galayaan balberri ninka ubadka la dhibaataynayo ee lacag laga goynayo gaajo lagu dilayo bal ninka dhalinyara berri tobanku digriiga uu soo qaato ama diploma uu soo qaato dalkii ku soo laabto wadalnimada kuma jirtaba wadalnimada haddii tuu ka meedantay oo waxa lama beddeshay wadanimada waxa ka dhigantay marka walaalahay anagu waa soo aranay berigan wada ka nimanay safaaradda Djibouti Washington DC ku taala inaad dad a team bakuma arkayaanba xitaa warna in safiirku iga saaray iyo kuwan maxay rabaan iyo oo lagu dareerinta marka Djibouti xornimo labaad baa loo baahay ee la shacab ku qaataan Djibouti sidaan soo sheegay niman dhargay oo taqlifiina oo naxaynin baa wadadkii gacanta ku dhigay waa in laga tabaabushaystaa oo qir la yar dhalinyarta ba gaaw meel ay u xirsadaan ma jirto scholarship yaro waliba qolka hore dariisku ka bixinay iyay ka goynayaan bal arag marka loo eego maaha dhibaatadan dhibaatadii koobaad ee cabasha ay ka muujiyaan ardayda wax ka barata daafaha dunida
dalka jamhuuriyadda jabuuti ka soo baxda ee waxa hadda ku hor jirtay dhibaatooyin ay ardaydu ka tabanayaan ardayda ku kala sugan hindiya iyo faransiiska ee dhibaato tan la mid ah iyagoo xagga buuriska iyaga lagu sameeyey haddaba ma lays odhan karin saameyn xooggan bay u geysan kartaa wadanimada qofka aad iyo aad waa runtaada hindiya dhalinyar hindiya mar la dhowr sano ka horna oo dhalinyarada jabuutiyaguna ardaya saasi laag ugu dhacday oo haddii la doono xitaa kanin loogu soo dhiibaya scholarshipka ciyaalka u diray iska cunayaba lala hadli maayo waxba la leeyahy waruha kaas waa libaaxba la leeyahy lacag ba cunaayo baur weyn buu ku iibsaday aqal buu ku iibsaday waaba la dhiirigeliya waxa la leeyahy arrinkaas wuu yaqaanaa si waxay cunadaan lagu odhanaya haddii ciyaal yaroo noloshoodii waxay ku noolaalay waxay ugu baran lahaayeen yuu ka cunaya wadanimo kolka xaggee jirtaa dee ciyaalka wadanimadooda ka dhammaanaysa teeda labaad faransiiska xitaa arday caynkaasee dhalinyar wax ka barata faransiiska iminka waxay gaareen markay gaaji ku dishay waxba sii wayna isaga yaacaan ay wadanada faransiiska yurubta iska galaan ay isku dhiibaan dee naftu markay kugu aaminto naftu maarata orodba kugu aaminta waad siga carari markay artidadaad kuwa dhalinyar xitaa xagga noogu yimida baa jiro otto iyo karada noogu yimaado markii hadday kuu sheekayaan waa naxaysa waxaa odhanaysa war waxani maxay yihiin dadkani maxay yihiin hadday atleast dadka idin ay maamulaya oon hagaajinayaan waxba kama dhibteen waa nafsi darro wadananimo horta ha sugin iyagaaba inta waxaanan u malayaan inay ugu talagalayaanba inay wadananimada ka baabiiyaan ciyaalka dhinaca kale waxa beryahan ka socda dalka jamhuuriyadda jabuuti fankii oo tartana loo kala qabanayo sida aan walaogsoonahay fanaanadii fanka jamhuuriyadda jabuuti nimca jaamac migil ayaa waxaa laga mamnuucay heesaheeda in laga dhegaysto bal heesaheeda laga mamnuucay dalka jamhuuriyadda jabuuti saameynta in leegba ku geysan kartaa nimca jaamac horta iyadoo joogtaba way ka mamnuuceen bahayd oo iminkaba maaha inta ay bilaabeen xudashada hobolada horta barnaamijku inay dhalinyartu maanta inta rabta inay fanaaniin noqdaan meel ay ka muuqdaan ay helaan horta ma baano laakiin nimca jaamac u tala iska garanayaayo waa arin shaksiyeed oo xagga xafi aqal guriga madaxtooyda laga raadsanayo oo waa tacarunimana dadku markii horta madax noqdaan amba oorida madaxba ay noqdaan horta waxyaala inay ka tagaan baa loo baahayay inay si carunimada u dhaqmaan oo qof dee fanaana amba fanaanada oo dee amar ka qaadan waayey inay yidhaahin magaciisa tirtira waxba kama qaadi karaane hadday sidaa ay siis nimca jaamacaanuba kusii noqon iyadaa dadku reer jabuutina kusii ay ku jeclaanayaan sidii ku dhacday anigu waan u joogay markay jabuuti timiday kolkii horeysay labadii kun iyo lix iyo labadii siyo toddobaadii ay joogtay dee sidii loogu soo galay waan u taagnaa anigu xoog dadkii reer jabuuti waa xoog ugu ficiltagay maxaa keenay waa sidii loola dhaqmayay maaragtay iyadii si loogu baabi'iyo yaa fanaaniin maaragtay reer soomaaliya ingiriiska laga keenay oo aqale la geliyey lacagyo laga tuulay kambeskii la geliyey calankanba lagu raacaysanaya ka qayb galay oo soo dadaashay ma baabi'in karaan way iska hadlayaan waxana waa adduunyo siyaad barre waqtigiisiiba saabay qaar u tatirfi jireen dadku ku tuban jireen maantana waa adiga arkaya waxan way iska dhammaan doontaa kuwana way tegi doonaan laakiin inay dadka reer jabuuti ay karti yeeshaan sidii isiga dhicin laha isiga dhicino oo waddankana ilaalsanaa muhiima okay waxa dhinaca kale wadan safaaradda dalka burkina faso ay idaacadaheega iyo jaraa'ideeda ay baahiyeen gabar reer jabuutiya oo ku dhibaataysan dalkaas gabadhaasna mataqaana ay xidhiir la samaysay dalka jamhuuriyadda jabuuti mas-uuliyiin ka mid ah ilaa haddana wax laga qaban laayahay taas dhibaatadaasoo dhan marka loo eego miyaana la odhan karin xukuumaddu kama hayso wadanka waxaba yaraatee raja horta arinka haddana waxaan ka arkay xariira news baan ka arkay waxaan jeclahay xariira news shabakada yaa arinka shaca bixisay aada baad horta ugu mahadsantihiin wallaahi waxyaalaha loogu baahan yahay saxaafaduhu inay madax banaan yihiin waxaa saamida dad baa si qalada u fahma saxaafadaha badan saxaafadu dadkaasoo miiran oo dhibaataysan bay nolosha ay dadka u tustaa iminka haddaan inigu taa aad tusin lama ogaadeen gabadhaayar waa nasiib darro waa gabadh cawrada
هبلان لدى شيء أنا هبلان لدى شيء هبلان دلي هغوية لدى شيء قبل عورضه هنا حق دوك دول الله سيدا اللهم دباتي والله أنا أدبان وقحوما هاي دولة الجيبوتي وقرأ أبو إيغا ماها تدك وحان لحا ليانا متقانا دياسبورا ريد جيبوتي دبد الجوغا إن قبدا ميل إن حتى فيسبوك حتى الله سبيه اللي سوي مادو حتى حق مارتي حريد النيوز حتى إنا حرير كادوغا نوت سبيسين سيدي قبدا ماشا اللوغا سو ساري لها إن مارتي بالقبين كريد جيبوتي دبد الجوغا قدا الجوغا إن الله سألتبه وحان كرانو شغيانو داليار تابلها ريد جيبوتي meel ay joogaan ba iska daaya doofar kasto oo ay arkaan dabar roorayaan kani waa dhagax iyo waa cadaan iyo iska daaya kalsooni la'aantan haysata ay qofay waxba ka garadeen balaaga gabadha ay ribka wax barasho lagu geeyay inay Senegal wax ku dhigato wiilay waxba ka garadeen dadkoodu waxay yihiin imika waxaan ka akhrinayay walaac baan ka qaaday xaafada ay walaashii aru baxsatay يدينا لديليشن توقي يمدي ووحا القفل وحبات أذكرين حتى ردي بعطيسان مركا وحا نقول ديقريا الله رجبتي عورادا كوي إنها دو إلهي نيبركي إلا ددو البوحو إلهي هو ردليا إلا يقو أي متقانا أي ورا النورادان إسكدا يددكر إنتا كلاي وحا كدران الأغين كلوكا نارت مد متقانا بوفارا كوا يستو طميو ودبجي رات طميو oo amba faraas ahaato amba dukaran joogna ahaato waxaad imey kala kiinse gabadhaayir in laga soo saaro si degdeg ah ayaa loo dhahay ta kala doonayna raaciye xaqii dhalinyarta ee adeega raaliya dhalinyartii maratay laga gooyay scholarshipka buburiska laga gooyay ee ina booriyo dadka maaliyadaha qaba oo waa dhaweeyto waxa la sheegay ma taqaana lacag inuu maxaa oo ee maratay mucaaradka uu siinayo iyo xaykaasa waxaan u diyaar u kula tirin lahaa inuu foundation abuuro oo sameeyo urur foundation oo educational foundation dhalinyarta reer jibuuti saa ugu dhibaatoota inuu wax ugu qabto oo uu kaga bixiyo ama laga daad gureeyo ilaahay maanta isagu wax siiyo sida qoro uu maanta isaguna uu isku maydhayo uu tusay dadka reer jibuuti inuu qalad ka galay waxyaalahaas oo kala yaa u cadeyn doonta taasar isagala kula tirin lahaa okay waxa dhawaan la soo shaaciyay in kala sada in buure Cabdiraxmaan buure iyo Ismaaciil Umar Geele heshiis loo kala tab qaadayo ay ka bilaabeen imaaraadka kaasta wajiga koobaadna uu ka dhacay abu dabey wajiga labaadna lagu qasbo inuu ka dhaco dalka jamhuuriyadda Jabuuti laakiin uu in buure ka cagajiiday waxyaalaha heshiiskaas oo dhan maxaa sidee buu u dhici doonaa ku tahay aro horta kulku marayba waxaan u arkay rag badan baa ila yaabana oo oran jiray war maxaad ku haysataa ina boore aro kulku horeba waxaan u arkay ina boore arin shakhsi isaga Ismaaciil Umar Geele ka dhaxay maxaa yeele Soomaalidu waxay tiraa laba nin oo xaq darro ku heshiiyay xaq ku heshiiyay kulku horeba labadoodu waxay ku heshiiyeen bay sida shacabka reer Jibuuti u dhicilayeen xoolahooda la qawaayeen nimbiga mucaarid baan hay iyo markuu lahaa meelaha carcarre yaa waxa garanayo mucaarid ahay inay sida uga argoosto inuu baarka dadka ugu kicinay ha saata ibi kale noqotay heshiiskoogu waxay noqon doontaa haday sheen heshiis laba shaqaale laba shakhsi oo ay ku heshiiyeen kulkor waxay isku diideen wax shacabka reer Jibuuti wax ka bedelaya uma maleeynayo ibi ka daran waan arki doonaa haduu de ina boor is bedelay oo de dhibaatadii shacabka ay ku wada sameeyeen uu yiri maanta waa indhaha ay furmootii dadka ku sameeyeen jiray man kuma sabeynayo cid kale oo ku sabeynaysana kama ogolaanayo oo madaxweynaha Ismaaciil Umar Geele kamid yahay dawaan eegayna anuu ilaahay mi kase kuba qaracsani inuu kolka horada isagu daacadnimo ka hayd mucaaradnimadu mucaaradnimadiisu inay hayd oo ma taqaanaa ninka ay shakhsi isku diideen in Umar Geele imi karaday ay u leeyahay uu deewarde kuwi meelaha ku xireen iska siixiyay baad ugu soo toosinaysaa maratay een hawshu maratay de sidii horan u haatay in la isleeyahay uu maran u arkaya een dhinaca kale waxa soo iftahay in fadhiixada ururka hudoon inaad la socotid mooyana ururka hudoon waa ururka qurbaha ugu badan dhaqaalaha ugu badan ee beesha ka ururiya waxaa lagu eedeeyaa dhaqaalaha ay ururiyaan iyo wax tarkoogu inuu aad u kala duwan yahay
هذا دقائق هاي أوروريان أيها وحلو إذا إني واستعمال عن سيد أوكرتي بين العين بشر أرمهاس يفضي حلاه لسه صعبة أورجو دول حبابي ما هي هذه قوة هاي والله أرتوال مغلي أرمهان أرتوال مغلي ده دوقة مغلي هسه هات أورجو دول أنا وحنو أركا سيد حقيقة ولا غيابة إن وحي أوروريان العكة أوروريان إن يتخبضت هاي وحي كقبتان هسه هات وحوي قبتان oo imikaan waxa meelo badan wax ka qabanay oo jirtay ka qabteena ee iyaga qudhooda inay saxaan way mabacno laakiin in la dhiri galiyana waa loo baahan yahay laakiin inay iyaguna ma taqaana ay arimaha haday jirta ay arigu wallahi ma garanayo waxaan garanayn waayo waxaan rahay inaan ka hadlo haday si jirto ay dhibaatooyinka laga cabaray ay jirto inay ka tanaasulaan ba fiican waayo waxay dadkeenu maanta u baahan yihiin aanba Soomaaliya ha joogan aanba ha joogan Itoobiya ha joogan aanba ku noolaadaan maaraysay Djibouti dadkii aad ba u dhayay ba taqaana u dhibaateysan yihiin waxa lagu tuhmaana dawlad bay leeyihiin iyo dawlad aanan jirin oo ardayn ay iska haystaan darafaad ba dadka haysta dhibaato haysto dadka ugu liita maanta ee haddii ay tid maaraysay ee deesha ciise ay ragari ay maaraysay waxu qabtaan dadka ugu liitaanahay oo waayo taara maxaa keenay waa maanta dhaqaale ka maqlo laakiin si waa diwalba wuxuu leeyahay maxaa ka galay dhaqanka waxa aan lahayn baa yimiday oo soo kacay waayada dambe oo shakhsi ah qof walba inuu maxaa ka galay kaliya oo ma taqaan noolow iyaguna haday taasi jirto inay ka taraasulaan baa loo baahan yahay inay laakiin shaqadiina sii wadaan أو أي بس حلقة ثانية ما بعلم. أوكي. أنا وكنت نبر ما مش كده قبل إيشي وح أسبوع أساس على فربة يا شير أي لما بيش أي سيس هو إيمان إسوا كاس على ذكر التجيو قربها يو ودك جدي سبا محبة غصو جيرين هاي هذا كفا إيدي سنة يا شباب كده حرير الدير. وما سنتها حرير ولا الحرير إذا خبر حرير النيوز نعاد بعد أربع سنتين وأن لا صعدة شركة عسبولي وجعلها هنا كالي وقاس كينيو وحان جعلان لها إن أرمها دتك عيسى لباتيسا إن دولك حتى دولك وقنا ما انتحان كانتي إن أنا نجيب عن إلونه أو على إشكاشيك تأيمك إن عيسي daacada ay u galaan inay xeer waxaan maqreena qaar ba xitaa raba inay xeerkii ciise loo bedelo ay doonaan inay siyaasadeeyaan dooraya taasina inay ka diidan xeerku waa xeer ku dhisnaa kolka horaba cadaalad ilaahay hortiisii dadka intay dadkeena intaan ku soo gaarnay waa xeerka ka madax banaan inay dadkeenii ayaguna ay si daacadnimada kulka horeba ugu maamulaan ma ka jecelahay waxaan ku daraya taasi waxaan loogu magac daray shirkaasi cawaale oo yaan maqlay cawaaletuna waxaan la sheegay yurubta in qurba joogta ku qaban doonaan ingiriiska waliba toddobaadka u horeeya bisha January maartay taariikhda masiixiga 2014 toddobaadka ugu horeeya la jecel yahay in lagu qabto cawaalato waan rajaynaynaa inaan anaguna nimaado haduu Ilaahay yiraahdo taasina waan ugu mahadnaqayaa si khayr qabtana waxaan ugu rajaynayaa oo Ilaahay u weydiinayaa inay si khayr qabta ugu dhacdo imikana shirka ka dhici doona dar dhabaagteeda aad iyo aad baan kaaga mahadcelinaa waqtigaada siisay.